aktarka dalaman dar inaanu magaciisa rasmiga ahayn ee magaciisa rasmiga oo yahay Drumcine Diol. Drumcine Diol waxa uu dhashay 8 December 1935, haatanna waa 86 jir. Markuu fanka Bollywood soo galayna waxa uu la baxay dharman dar. Mise ogtahay daawada aktarka JK Banda in uuna ahayn magaciisa rasmiga JK Banda? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawada ku soo dhawaada barnaamijkeena taariikh nolosha fanka Bollywood aan kaga hadli jirnay. Barnaamijkeena maanta waxaan diirada ku saari doonaa atoraasha fanka Bollywood ka iyo magacyadooda dhabta ah ee iska bedelay markay shirkada fanka Bollywood ay soo galeen. Waxaan doonaa Bree Samadki ilaa anaga aan ku eegi doono Sagaashamaadki iyo wixii ka dambeeyay aktar walba oo Bollywood ka tirsan markuu fanka ama shirkada soo galay inuu magaciisa rasmiga ah bedelay. Daawada barnaamijkeena ma ogtahay mise ogtihiin daawada? Haatanna waxaan ku bilaabi doonaa aktarkii sanadkii hore geeriyooday Dilip Kumar, aktarka lagu magacaabo Dilip Kumar inaanu ahayn magaciisa rasmiga. Magaciisa rasmiga waxaa la yiraahdaa aktarkaas fanka intaanu soo gelin ka hor jiray, ama magaciisa rasmiga oo ahaa Muhammad Yusuf Khan. Muhammad Yusuf Khan waxa uu dhashay 11 December 1922, magaciisa rasmigana ama fanka markuu soo galay waxa uu la baxay Dilip Kumar, isagoo magaciisa rasmiga ee Muhammad Yusuf Khan kasoo guuray, kaasoo hadda magaciisa caanka ah ama magaca famouska uu ku noqday Dilip Kumar. Dilip Kumarna waa aabihii fanka Bollywoodka, waana ninkii ugu horeeyay ee ku guuleysta shirkadda Filmfare ee bixisa qaybta atooraha ugu wanaagsan, waana dadkii fanka lagu bilaabay. Maxamed Yuusuf Khan oo markii dambe la magac baxayna Dilip Kumar waa Muslim, waxa uu geeriyooday 7 July 2021. Daawada ma ogtahay jilaaga Amitabh Bachchan inaanu ahayn magaciisa dhabta ah? Mise ogtahay daawada Amitabh Bachchan magaciisa dhabta inuu yahay Inqilaab Shrivastav, kaasoo markii dambe fanka Bollywoodka markuu soo galay oo la baxay Amitabh Bachchan? Inqilaab Shrivastav waxa uu dhashay 11 October 1942, haatanna waa 79 jir. Fanka Bollywoodka markuu soo galayna waxa uu la baxay Amitabh Bachchan. Ma ogtahay daawada aktarka dalaman dar inaanu magaciisa rasmiga ahayn ee magaciisa rasmiga oo yahay Drumcine Diol? Drumcine Diol waxa uu dhashay 8 December 1935, haatanna waa 86 jir. Markuu fanka Bollywoodka soo galayna waxa uu la baxay dharman dar. Mise ogtahay daawada aktarka JK Banda in uuna ahayn magaciisa rasmiga JK Banda uu yahay magaciisa rasmiga Suyash Pandey? Suyash Pandey waxa uu dhashay 26 September 1962, haatanna da'diisu waa 59 jir. Markuu fanka Bollywoodka soo galayna magaca Suyash Pandey wuu iska bedelay, waxa uu la baxay JK Pandey. Aktarka lagu magacaabo JK Sharif, ma ogtahay daawada inaanu ahayn magacaasi JK Sharif magaciisa rasmiga? Magaciisa rasmiga waxaa lagu magacaabaa J Kishan Kaku Bai Sharof. J Kishan Kaku Bai Sharof waxa uu dhashay 1957, haatanna waa 65 jir. Fanka Bollywoodka marka uu soo galayna magaca J Kishan wuu iska bedelay, waxa uu la baxay Jackie Sharof. Aktarka Dev Anand, ma ogtahay daawada inaanu ahayn magaciisa rasmiga? Waxaa lagu magacaabaa magaciisa rasmiga waa Dharamdev Bishori Mal Anand. Dharamdev Bishori Mal Anand waxa uu dhashay 26 September 1923, fanka Bollywoodka marka uu soo galayna magaca dheer wuu iska bedelay oo wuxuu la baxay Dev Anand. Aktarka lagu magacaabo Sanidol, ma ogtahay daawada inaanu ahayn magacaasi magaciisa rasmiga? Waxaa lagu magacaabaa Ajay Singh Dhol. Ajay Singh Dhol waxa uu dhashay 11 October 1956, haatanna waa 65 jir. Fanka Bollywoodka marka uu soo galayna magaca Ajay Singh wuu iska bedelay, waxa uu la baxay Sanidol. Aktarka Baby Dhol, ma ogtahay magaciisa rasmiga inaanu ahayn magaciisa rasmiga? Waxaa la yiraahdaa Vijay Singh Dhol. Vijay Singh Dhol waxa uu dhashay 27 January 1969, haatanna waa 53 jir. Fanka Bollywoodka marka uu soo galayna waxa uu la baxay Bobby Dhol, isagoo magaciisa Vijay Singh Dhol ku bedelay Bobby Dhol, haatanna wuxuu caan ku yahay magacaasi Baby Dhol. Daawada ma ogtahay aktarka Sanjay Dutt inaanu ahayn magaciisa rasmiga? Magaciisa rasmiga waxaa lagu magacaabaa Sanjay Balraj Dutt. Sanjay Balraj Dutt waxa uu dhashay 29 July 1959, haatanna waa 62 jir. Fanka Bollywoodka marka uu soo galayna waxa uu la magac baxay Sanjay, isagoo meesha Balraj ka saaray, waxaana lagu naaneysaa Sanju Baba. Weli waxaa bartanka kaga jirnaa barnaamijka ma ogtahay mise ogtihiin aktarka lagu magacaabo Akshay Kumar inaanu ahayn magaciisa rasmiga Akshay Kumar? Magaciisa rasmiga inuu yahay Rajiv Hari Ombatia. Rajiv Hari Ombatia waxa uu dhashay 9 September 1967, haatanna waa 54 jir. Fanka Bollywoodka marka uu soo galayna waxa uu la baxay Akshay Kumar.
داود مؤقتاي أكتر خلاص مجاعو أجي ديف جان إنانو إيهن مجعيس رسمي مجعيس رسمي وفشال فيرو ديف جان فشال فيرو ديف جان واحد رشيل لبدي أبريل كن سجال بقول لحدني سجال كي هاتنا وكنتني إلا بجر فنك بولود كمرك أوصوا قرينا واحد ولا بحي أجي ديف جان هاتنا مجعس أيو عنكو يهاي بس مجعيس دبت معهن مجعيس دبت وفشال فيرو ديف جان داود مؤقتاي أكتر خلاص مجاعو سلمان خان إنانو إيهن مجعيس رسمي مجعيس رسمي waxaa lagu magacaabaa Abdul Rashid Salim Khan. Abdul Rashid Salim Khan waxa uu dhashay 27 December 1965. Haatanna waa 56 jir fanka Bollywoodka marka uu soo galayna waxa uu la baxay Salman Khan. Haatanna magacaas uu aan ku yahay laakiin magaciisa rasmiga waa Abdul Rashid. Daawad ma ogtahay aktarka Amir Khan inaanu ahayn magaciisa rasmiga? Magaciisa rasmiga waxaa lagu magacaabaa Muhammad Amir Daher Hussein Khan. Waxa uu dhashay 14kii March كون سغال بقول لحدني شنتي هاتن نوا كنتن إيو لحجر فنك بولود كمركة أوسو قلينا محمد أمر حسين قان وحا ولبحي أمر قان مقع عاصون هاد عانكو ياهي داود ما أكتهي أكتر كسيف علي قان إنانو أهين مقع عيسى رسميقة مقع عيسى رسميقة وحا ليه دهدا ساجد علي قان بطوتي وحا ورشي كون سغال بقول تدواتنكي هاتن نوا كنتن إيكو جر ساجد علي قان بطوتي فانك بولود كمركة أوصو قلي وحو الله بحي مقع سيف علي قان مقع عاسنا أيوه دا عانكو ياهي سيف علي قان كغجرنا برنامج كيني ما أكتهي ميتم جكر فورتي إنانو إيهن مقع عيسى رسميقة وا غورانكي جكر فورتي غورانكي جكر فورتي وحو رشي لحي تبانكي جون كون سغال بقول كنتنكي هاتن نوحو وجرا كوي تدواتن سنو فانك بولود كمركة أوصو قلينا مقع غورا وإسكا بدلي وحو الله بحي ميتم جكر فورتي داود برنامج كان وحو نقون دون تحانا كاسو أن تدواتكي مربوك سو قادن دون أطوريشا فانك بولود كو سو قلين إما قعيدو دو رسميغا أنغو قيباح كالنو كو سو قادن دون أطوريشا مقع عيد إسكا بدلي داود هدي آتاه مركو غوري ساسو بوغ يوتيوب جانل كينا دلوع دا فيلم دا سبسكراب إنو سار لايك تي إشيرتنا هنجي لوبين أد إي أد أيان إذن كغم هاد علنينا سيدو ناكسنا أدو لسو عطان برنامج شدا إذن سو تبينو برنامج كيان برنامج لمدة إنتان كو كل مينن وحان إذن كغتا جايا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.